لما أقبل كرمك إن دين عنا أي كسعته وحبط يهرمر دين عنا دتك مملك الله الصاري أيسن شخذي الله إدمدي أيسن كشقيني بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا يتعمل سنين تاريخنا يتهاي أفر يتبقى أكتوبر سنة كلامكم لبعتني أفر جدّي كرمك دبقل كي خيمتا حولها الشقاء دجموين كمملك جبل كبنادر وحو كرمك يميد دجمد بوندير وأن maanta joogno waxaana gudiga hoggaaminaya gudoomiyaha gudiga ahna gudoomiy ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka banaadir mudane maxamed axmed diiri yabo ee runtii ujeedka ee gudigan uu u magacaabay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho mudane sheekh yusuf xuseen jimcaale madala waxay tahay in la dardar geliyo ee howlaha shaqo ee ka socda ee degmooyinka gobolka banaadir ee caasimada magaalada muqdisho si isla xisaabtan dhab ah u yimaado gudiga waxay hore u soo kormeereen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir taas oo runtii shaqooyin farabadan laga soo qabtay maantana waxa ay yimaadeen degmada Bondheere oo ay la kulmeen consulka guud ee degmada Bondheere waxa warbixin laga dhageystay dhamaan gudoomiyaha degmada Bondheere ku xigeenadiisa kuwa waaxyaha iyo qaybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka xamar waaxyaha kala gidisan ee dakhliga ka aruriya ee degmadan ee Bondheere ee gudiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhamaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Bondheere halkaas oo runtii uu gudiga warbixin ka soo aruriyay isla markaana warbixin kale uu ka dhigeystay ee degmada waxaana runtii gudoomiyaha gudiga uu kula dardaarmay ee consulka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Bondheere la sii dardar geliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan isla markaana bilicda iyo guud ahaan nadaafada degmada wax badan laga qabto isla xisaabtan dhab ahna runtii lagu la xisaabtami doono maamulka degmada Bondheere gudigan wuxuu kormeer guud ku sameyn doonaa dhamaan qaybaha kala gidisan ee degmooyinka gobolka Banaadir si markaas wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay isla markaana loo dardar geliyo si magaaladan ay caasimada Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida isla markaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo waliba waxqabadkeeda soo kabanayso waxaad la socotaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqeyn lahaa dib u dhiska wadooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar dhinacna dadkii maamulka loo xilsaaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqeynin sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona aad aan u mahadsantahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.